aynu ku bilownay dawladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay digniin ku saabsan fatahaado horle oo ka dhacay gobolada dalka Soomaaliya wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa digniin waxa ay ka soo saartay in ay dhici karaan fatahaado iyo daadad ay ka dhici karaan deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya qoraalka soo baxay wasaaradda gargaarka ayaa waxa lagu sheegay in saadaasha roobka ee labada maalin ee soo socota ay macquul tahay in ay daaan roobab xoogan taas oo keeni karta daadad iyo fatahaado hor leh oo dhaca roobabka ayaa wasaaraddu waxa ay sheegtay in loo badinayo in ay ka dhacaan dhulka sare ee Itoobiya taas oo markasta sababta in ay kordhaan fatahaadaha wabiyada dalka sidoo kale waxa ay sheegtay in la fili karo in ay ku kacaan heerarka biyaha wabiyada Shabeelle Jubba oo ay saameyn ku yeeshaan dadka degan gobolada Hiiraan iyo Gedo ee Soomaaliya meelaha ay cabsida badan ka jirta ayaa waxaa lagu sheegay magaalooyinka Baladweyne Baardheere Doolo iyo gobolada Bay iyo Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed markan dhageystayaal booliska Kenya ayaa 3 qof oo loo heesto ku lug lahaanshaha afduubka haweene u dhalatay dalka Kenya waxa ay ku xiran gudaha dalkaas sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Cabdiraxmaan dawladda dalkaasi Kenya ayaa sheegtay in ay gacanta ay ku hayaan 3 ruux oo lagu tuhunsan yahay in ay kaalin ay ku lahaayeen afduub 20 bishii November sanadkii 2018 lagu geystay Zavilia Romano oo ahayd haweeney ka shaqeynaysay arrimaha bini'aadnimada qoraal ka soo baxay booliska dalkaasi Kenya ayaa lagu shaaciyay magacyada 3 ruux ee lagu haysto mid ka mid ah xabsiyada ugu waaweyn ee dalkaasi Kenya halkaasii oo ay ka socoto su'aalo weydiintooda la xiriirta qaabka oo u dhacay afduubka Ibrahim Aden Omar Abdullah Gababa Wariyo iyo Moses Lawali ayaa waxa ay wajahayaan su'aalo weydiin iyada oo lagu balamay in inta u dhaxeysa 14ka ilaa 20ka bisha November in lagu gudagalo dhageysiga dacwadooda Al-Shabaab ayaa waxa lagu eedeeyay in ay ka dambeeyeen afduubka kadib markii ay toogasho ay ku dileen askar ilaalo u ahayd haweeneyda xilli laga afduubay deegaanka Malini waxaana lala aaday dhanka Soomaaliya halkaasi oo lagu haysto sida ay sheegeen dawladda dalka Kenya ayaa iska diiday in ay wax madax furasho ah ay ka bixiso haweeneydani macallimada ahayd ee sida lacag la'aanta ah wax ku bari jirtay caruurta waxaana ay horay ay ugu hanjabay in ay soo waa horay ugu hanjabtay dawladdu in ay soo furan doonto Wasiirka Amniga ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa dhagax dhigay xarunta dhexe ee hay'adda socdaalka ee jinsiyadaha ee Soomaaliya. Cali Xasan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya. Gudaha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale ayaa dhagax dhigay dhismo cusub oo loo dhisayo hay'adda socdaalka ee jinsiyadaha Soomaaliya kaa oo ku yaalla meel u dhow garoonka diyaaradaha Aadan-Cade ee magaalada Muqdisho. Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale ayaa waxa uu sheegay in shirkado badan ay leeyihiin Soomaaliya iyo ajaanib ay soo codsadeen dhismaha xaruntaasi balse loo tartansiiyey waxa uuna tilmaamay inay ku guuleysteen shirkad ay Soomaaliya leeyihiin wasiirka ayaa waxa uu sheegay in dhismaha xaruntaasi ay ka qayb qaadanayaan 4 dowladood oo ka mid ah kuwa Soomaaliya taageera waxa uuna tilmaamay in ay ku baxayaan dhismaha xaruntaasi qarash dhan $5 milyan sidoo kale waxa uu sheegay wasiir Islaaw in dhismaha xaruntaan la soo gabagabeyn doono marka la gaaro sanadka 2020 markaasi oo lagu shaqo bilaabi doono xaruntan sida hore loo sheegay in la muddo soo socotay waxaan aad ugu faraxsanahay UNBS iyo dadka soo wada shaqeeyay in si daahfurnaan ah loogu shaqeeyay markii soo dalbadeen kambaniyaal badan Soomaali ah iyo kambani ajnabi ah aakhirkan waxa ku guuleystay halka maanta dhisay aan joogno kambani Soomaaliyeed dhisaayagana aad ugu mahadcelinaa shaqada meeshan ka bilaabeen wadamada si goona ugu mahadcelinayo waxaa ka mid ah wadanka Ingiriiska, Finland, Norway iyo Denmark. 4 wadana halkan si sharaf leh ugu qayb qaatay. Lacagta lagu dhisay waa lacag $5 milyan ah ayaa halkan lagu dhisayaa. Waan u jeedin waa basement oo ground floor ka iyo 3 kale storage ah. Waa basement oo lagu daray 3 dabaq. Markuu dareemay waa dhismo weyn ah. Markuu waxaan mar labaad mar saddexaad ugu mahadcelinayaa.
een xaqiiqada shaqo fiican ka qabtay hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo ay immigration ka ah oo muujiyay karti ah ee agaasimaha hay'adda socdaalka jinsiyada koofi iyo agaasimaha kuxigeenadiisa iyo shaqaalaha oo dhan waxay muujiyeen inay xaqiiqada ugu dhabar adeegeen waxaan rajaynayaa hadduu ilaahay yiraahdo 15 January 2021 inuu dhismahan dhammaada lagu furi doono furayaashan lagu wareejiyo immigrationka adkaas wuxuu ahaa wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya wuxuuna u dambeeyay warkii wariyeena Cali Xasan Cali oo ku eegay wasiirka amniga oo dhagax dhigay xarunta dhexe ee hay'adda socdaalka ee jinsiyadaha ee Soomaaliya markan xogayaha guud ee ururka jaamacadda Carabta Axmed ayaa wuxuu ugu baaqay dawladaha xubnaha ka ah ururka jaamacadda Carabta iyo hay'adda dhaqaalaha bixiya ee heerka gobol in Soomaaliya laga taageero dhanka farsamada iyo tamarta Axmed Abuul ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in la tayeeyo dadka Soomaaliyeed lagana caawiyo farsamada si ay ugu shaqeystaan xogayaha ayaa ujeedka baaqiisa waxa uu ku tilmaamay sidii loo yareyn lahaa dhibaatooyinka xagga korontada ee heysta Soomaaliya kaliyaha xogayaha ahna madaxa qaybta dhaqaalaha ee jaamacadda Carabta Kamaal Xasan Cali oo ka hadlay oo ku hadlay magaca xogayaha ayaa isaguna waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in laga qayb qaato taageerada Soomaaliya oo hadda dhibaato fara badan ee heysta dadka Soomaaliyeed waxa ugu baaqay dawladaha caalamka iyo hay'adaha deeq-bixiyeyaasha in Soomaaliya ay ka taageeraan howlaha farsamada iyo tamarta si kor loogu qaado xirfadooda dadka Soomaaliyeed markan dawladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay dhawaan bixineysa shatiye shidaal Axmed Tifo Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya guddiga xuquuqda insaanka ee baarlamaanka maamulka Puntland waa dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay inay bixineyso shatiye la xiriirta shidaalka waxaana ay sheegtay dawladda federaalka ee Soomaaliya in ay bixin doonto bisha December ee sanadkan 2019 dawladdu waxa ay shaacisay in la siinayo shatiyo cid kasta oo isa soo diiwaangelisa waxaana sidoo kale ay shaac ka qaaday dawladda federaalka ee Soomaaliya in ugu dambeyn la bixin doono bishan December ee nagu soo food leh dawladda madaxweynaha ka yahay maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo ayaa shaac ka qaaday in ay dadaal dheeraada ay ugu jirto horumarinta dalka iyo soo saarista kheyraadka ku jira dalka guud ahaan waxaana ay sheegtay in loo baahan yahay xilligan in dawladda federaalka ee Soomaaliya ay uga faa'iideyso shacabka Soomaaliyeed xukuumadda Soomaaliya ay hadda talada haysa ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in ay dawladda Soomaaliya xilligan ay ku guda jirto inay la tartanto wadamada caalamka si gaara wadamada qaaradda Afrika waxaana ay sheegeen in maqaamka dalka uu ku lahaa marka la fiiriyo wadamada Afrika in la doonayo in dib loo soo celiyo dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xusid mudan tahay in ruqsad ay siisay shirkado inay ka baari karaan shidaalka dhex ceegaaga dhulka Soomaaliya waxaana ugu dambeyn hadda ay shaaca ka qaaday in shatiyada la siin doono September waa December ee sanadkan dhamaadkiisa markan warar dheeraad ah ayaa ka soo baxay dagaal sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo ciidamada dawladda iyo dagaalyahanno ururka Al-Shabaab ku dhexmaray deegaanka kamid ah gobolka Shabeellaha Hoose sida wararku ay sheegayaan dagaalyahanka ka tirsan ururka Al-Shabaab oo si aad ah u hubeysan ayaa maanta weerar waxay ku qaadeen saldhiga ciidamada dawladda ay ku leeyihiin degmada oo dheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee halkaasi ku sugan ayaa sheegay in ay iska caabiyeen xoogaga ururka Al-Shabaab halkaasna ay khasaare ku gaarsiiyeen waxaana goobta ka dhacay dagaal socday muddo ku dhow saacad iyadoona dadka deegaanka ay soo wajahday baqdin fara badan ururka Al-Shabaab ayaa waxay dhankooda sheegteen mas-uuliyadda weerarkaas gaadmad ah iyaga oo sheegay inay khasaare ku gaarsiiyeen ciidamada dawladda Soomaaliya ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ayaa 7 bishii Agoosto sanadkan 2019 waxay la wareegeen gacan ku haynta degmada oo dheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose taas oo ay maamulayeen ku dhawaad 10 sano ururka Al-Shabaab iyagoo dhowr jeer isku dayay inay dib ula wareegaan walow aysan ku guuleysan
ugu dambeeyna dhageystayaal ku dhawaad 15 ruux ayaa ku geeriyootay weerar ka dhacay Taiwan. Warar kala duwan ayaana ka soo baxay geerida dadkaasi. Booliska dalka Taiwan ayaa waxa ay sheegeen in ugu yaraan 15 ruux ay ku dhinteen weerar ay koox weesan ay ka geysteen koonfurta dalkaasi. Taliyaha booliska ayaa sheegay in weerarka uu si gaar ah uga dhacay fariisin ay ciidamada ammaanka ay ku leeyihiin gobolka Yala ee koonfurta dalka Thailand. Wargeyska ka soo baxa waa wargeyska Bangkok Post ayaa sidoo kale waxa uu ku wariyay in 15 ruux weerarkaasi dhaawacyo uu ka soo gaaray, balse waxa uu sheegay wargeyska in dadkaasi loola cararay isbitaalada ku yaala dalka Thailand. Kooxda ismiidaaminta ee goon ugoosadka ayaa tan iyo markii ay bilaabeen ololahooda sanadkii 2004 waxaa ku dhintay dad gaaraya 7,000 oo ruux.